كان أو السعودية لبا مع الموت وحكى سوق يبقى لو حسوق من قابية وزارة هوينكا يدو كاشن يسوي وزارة الرمها جدها يا حفيز كا مدحوين حجينكا شركة وحكى سوق يبقى لو قدومي يا شد موينكا يكو أورد هوينكا دق موينكا أي دور شوينكا ورد عيكا دعيدونان قرد أوفين يأيل وحكى لو كسوق يبقى لي أو قيب كأها شركة دلدها أورد بلشدة ريد كأي بونسا أورك صحافة بنتلان إمام حفيز كحقوق إنسان ك وقريمها هوين ك ورد هوين ك نبضونا ذا دل يردا يحمل مهمة ومثل يورد سياسة ذا كبدها هنك سياسة دله وحكلا أقول شوك جوب شوك كأها هذا يو إن ك أو أقوى نقل شقية مشروع تي بي ال تيجا أو أه هذا يو إن دي بي أو شركة and iyadu ka ahayd maareynta taageere hay'adda UN Habitat UNICEF iyo xafiiska siyaasadda qaranka midoobay ee UNSOM shirkana oo looga hadlayay shirkan waxaa looga hadlayay kor u qaadida doorka haweenka ee arrimaha doorashooyinka sida ay haweenku si macna leh oo mug leh ugu soo bixi lahaayeen doorashooyinka golaha deegaanka iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadda مدن مدحوين كحجان شركو وجهرين وشو بقاعدي إذا على ذا الدولة دو وضع يصير أي وقع أنت هاي حل هرين يبنتون لان كهير قشا إذا مكاس حقت بدن يا يا لو هم وين هاي إنه نقدا نظام هرسيد دهنا سياسة لون هاي سيدا كلا شركو وشو بري أي دور ك دولة دا يصير أي حق يشلنا يصير أي لقمة مربان كأوت هاي إنه حق يشيان inay wadanka ka dhacdo doorasho isu dheelitiran rag iyo dumarba iyo dhammaan cidda kale oo lagu tuhmo inay laga maarmaan u tahay inay masiirka wadankan ama dalkan kaalin ay ku yeeshaan sida dadka laga tiro badan yahay dadka baahiyaha khaaska leh iyo dhammaan waxaa kale oo aan shirku u mahadceliyey odayaasha dhaqanka nabadoonnada oo heer fiican soo gaarsiiyey qaybna ka ahaa inay haweenku matalaad fiican ku yeeshaan siyaasaddaasiiba golayaasha deegaanka welina doorkoodii aan u baahannahay xilligan iyo xilliyada kale oo doorashada federaalku ay dhici doonto oo aan uga baahannahay haweenku inay odayaashu kaalin buuxda ka qaataan sidii gabdhuhu ay siyaasadda waddanka qayb uga noqon lahaayeen waxaa la qiray muhiimadda ay leedahay inay haweenku si mug leh uga qayb qaataan matalaadda golayaasha deegaanka waxaa la isla cadeeyay dalka iyo dadkuba inay u baahan yihiin haweenka aysan ahayn haweenku kuwa iyaga siyaasadda dangooni ku wato dhammaanba wadaagta shirka ka soo qayb gashay waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay gacan ka geystaan kor u qaadida doorka haweenka ee arrimaha doorashooyinka waxaa la isla qiray iyadana kaalinta ururada siyaasadda ururada bulshada guddiga madaxa bannaan ee TIBEC iyo hay-adaha kale ee dowliga sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha haweenka inay tahay doorkoodu door muqadasa lana rabo inay kaalin buuxda ka qayb qaataan sidii gabdhuhu ay ugu soo bixi lahaayeen una xaqiijin lahaayeen inay helaan matalaadda ay mudan yihiin muddadii shirka uu socday waxaa la sameeyey ballanqaadyo khaasa kaasoo lagu xaqiijinayo sidii haweenku kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen guud ahaan arrimaha doorashooyinka gaar ahaanna ay matalaad buuxda uga qaadan lahaayeen golayaasha deegaanka iyo dhammaan siyaasadda waddankaba shirku wuxuu qiray doorka haweenku inuu yahay muqadas wuxuu kaloo qiray in laga rabo kaalinta ugu weyn inay qaataan ururada siyaasadeed ee sagaalka ah iyo guddiga madaxa bannaan iyada oo la sameeyey habraacyo tiro badan oo ay ku jiraan habraaca doorashooyinka oo hubinaya isu dheelitirnaanta ragga iyo dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay iyo dhammaan iyo iyadoo la sameeyey iyadana xeerar la rabo doorashooyinka iyo code of conducts oo lagu maamulo oo la rabo warbaahinta iyo cid walba oo ku shaqo leh iyadoo habraacyadii ay noo diyaarsan yihiin haddana waxaa la qiray in kaalinta ururada siyaasadda sagaalka ah iyo guddiga doorashooyinka ee bannaanba ay tahay muqadis lagana rabo inay si buuxda u qaataan inay xaqiijiyaan hadafkii loo sameeyey
waxa la isla raacay in dhamaan si wada jir oo mug leh looga wada shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa wax kasta oo caqabada oo ku gadaaman inay haweenku si macno leh oo buuxda ay siyaasadda uga qayb qaataan gaar ahaan golayaasha deegaanka oo hadda fooda inuu ku soo leh sidaasi la mid ah waxaa maaragtay la isla qaatay in loo baahan yahay shaqooyin dheeraada in la qabto muddada inuu ku soo foole oo doorashada runtaa oo dhici doonta 27-ka bisha toddobaad inta ka horeysa in loo baahan yahay in qodobada soo socda la isla qaato si wada jira in la xoojiyo wacyigelinta ku saabsan muhiimadda doorashooyinka ay u leeyihiin reer Puntland doorka ururada haweenka dhallinyarada culimada diinka nabadoonnada bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa la rabaa iyaguna si fiican in loo dhiirigeliyo muddada doorashada intaan la gaarin waxaa uu shirku soo jeediyay iskaashi dhexmara garabada haweenka ee ururada siyaasadda si caqabadaha guud ee haweenka saameynta ku leh la isaga kaashado loogana wada hadlo xilli horena looga sii digtoonaado shirku wuxuu soo jeediyay in la fududeeyo lana xaqiijiyo fursadaha haweenku ay ka helayaan ururada siyaasadda dhexdooda heer degmo heer gobol iyo heer maaragtay dhexeba taasoo hadda aanan u helinin inaan xilligan oo ah xilli dhismihii ururada siyaasiyaadka qayb ka mid ah goboladii iyo degmooyinkii aan weli dhammaystirmin inaan hubinno laakiin waxaa la isku raacay in guddi isugu jira ururada bulshada iyo hay-adaha dowliga ahba ay xaqiijiyaan doorka haweenku ay ku yeelan doonaan urur siyaasadeedka iyagoo la sheegay inay yihiin codbixiyaasha ugu badan haweenka iyo dhallinyaradu lana rabo inay si mugle uga soo muuqdaan siyaasadda waxaa la soo jeediyay in la qabto tababaro xirfadda haweenka kor loogu qaadayo dhinaca maaragtay hogaaminta sida loo sameeyo kambeynka doorashooyinka iyo wixii la mid a si haweenku ay marnaba ayna u sheegin inay ku soo baxaan maaragtay golayaasha deegaanka shirku wuxuu ugu baaqay haweenka iyo dhallinyarada inay isdiiwaan geliyaan iyo dhammaan bulshada reer Puntland qof kasta oo ka weyn 18 ama jira inuu isdiiwaan geliyo si aynu maaragtay doorashadeenna iyo matalaadii la rabay aynu u helno ugu dambeyn shirku wuxuu baaq u diray ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaanba inay ka qayb qaataan horumarka waddanka nabadgelyada taabagelinta siyaasad loo dhan yahay iyo inay muujiyaan lahaansho waddankan waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo ka soo qayb gashay shirka waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiiska madaxweyneyaasha oo ay ka go'an tahay inay taageeraan dhiirigeliyaan haweenka sidii ay siyaasadda iyo wax kasta oo maaragta waddankan horumarkiisa ah arrimaha bulshada dhaqaalaha ay uga qayb qaadan lahaayeen aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaan xubnaha shirkan kasoo qayb galay waxaana inoo ballanaa dhaqangelinta iyo meelmarinta waxyaabihii aynu isku raacnay iyo inaynu u dareerno dhammaanteen danteenna uqunno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka waafi oo lagu sameeyey dibhabeyn aad u ballaaran haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bankiga salaam ugu horeyn soo fur applicationka waafi kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bankiga dooro load from kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bankiga dooro withdraw kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank akoon to akoon adigoo gujinaya sendi kadibna dooro kaftoon taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid
kadibna gali nambar sirreedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambeynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga.